saameyn noocee ayaa isticmaalka internetku uu ku yeeshaa ardada dhigata dugsiyada hoose dhexe iyo weliba sare? waxaa warbixintan umuurtaasi ku eegaya wariyahayaga Faarax Yemeni oo garoowga jooga. bulshada inteeda joogta magaalooyinka ee ku nool dabaqada dhexe noloshu waxay fursad u haystaan isticmaalka internetka xawaaraha sarreeya iyagoona adeegsanaya moobeelada casriga ah. tani waa horumar marka la eego in qof walba uu macluumaadkii uu internetka uga baahnaa si fudud uga heli karo, balse taas beddelkeeda waxaa jira cabasho ay waalidiinta iyo barayaasha tacliintu qabaan, taas oo ah in internetku uu sababay mashquul badan oo ardayda iskuullada ku jira ay wajahaan iyo dibudhac dhinaca fahamka maadooyinka ah. saameyn weyn bay ani ahaanteeda igu yeelatay internetka isticmaalkiisa, oo ah inaa macnaha aan ka mashquulo waxbarashadeeda, aan ka mashquulo dibdhacay ii keentay xagga waxbarashadeeda ah. ardada dhexdeedana iga mashquulisay waxyaalahayga ama higsigayga aan gaari lahaa iga mashquulisay. waxaa laga yaabaa qofka isticmaala inay balwad u noqoto oo ula qabsado xilli uu geli jiray Facebook ama internet uu geli jiray internetku isticmaali jiray, wuxuu doonaa ka isticmaale hadii la gaaro ama wax dhan wanaagsan ka isticmaali jiray ama dhan xun ka isticmaali jiray hadii la gaaro, wax laga yaabaa inuu u baahdo. marka waxaan leeyahay dadka sida xun oo isticmaala inay iska daayaan, waxaa taasoo natiijada ka dhalan karta in isbeddel xumo ku dhacday taxankooda. sida caadiga inay iska isticmaalaan waxyaabaha ee waqti dhumiska ama social media hawo badnaadaan ay inta badan waqti ku bixiyaan, taasoo keenta mararka qaar in xataa galaaska dhexdiisa si ay ardaydu ku isticmaasho. ardayga aan isticmaalin natiijadiisu ee ay tahay adigiina aad dhiig keentid ama ii keentid, waxay keenaysaa inaad adigi moral jabtid. kolay dadka qaarkood markii ay fahmaaniin arkaaniin in natiijadoodu ay hoosayso, waxa sababaya way fahmi karaan, qof walbana meesha laga haysto wuu fahmi karaa. macalimiinta ayaa dhankooda dadaal joogta ugu jira xakamaynta isticmaalka mobeelka inta xiisada lagu jiro, hase yeeshee tani waxay u baahan tahay qorshe intaa ka xoogan oo looga hortagayo saameynta laga cabsi qabo in internetka iyo agabka casriga ahi ay waxbarashada ku yeeshaan. ardayga waxaa sharci u ah sodon inuu ka xareysnaado, haddii waalidku ka daba yimaadana waxaa sharci ah inuu bixiyo hal sibira ama hal kursi oo caaga iskuulka u soo iibiyo ama A4 warqadahan iskuulku isticmaalo saddexdaa midood. marka caqabad kale jirto oo xaggii lacagta oo kale buu saameyn ku yeeshay, oo haddeer haddaanu mamnuuc yahay waxyaalaha hortaagan waxa weeye ardaygii break yaraa baa loogu soo shubaya, ardaygii iskuul fiigi buu ku bixinayaa, iyadana caqabad kale noqotay. in ay ardayda ka daahaan galaasyada ayaa ka mid a waxyaabaha loo sababaynaya isticmaalka internetka ka oo ay habeenkii hurdada iyo akhriska casharadaba ay kaga daahaan, sida ay sharaxayso macalimad cadar oo iskuulka gambool ka dhigta maadada Soomaaliga. markaa kuwa badanaaba uu isticmaalaya xagga maaweelada ama madadaalada uu isticmaalaya ayaa laga yaaba habeenkii inay waqti dambe ku gaadhaan oo ay dhacdo inay soo daahaan oo kalaaska ay subaxii ka soo daahaan oo banaanka lagu celiyo xusiskii qaar uu dhaafo. ardayga anagu wuxuu doonabaa ahaada haddaanu ku qabanna mobeel ama telefoon ama internet ka isticmaalayo u internet ku jiro iyo social media ama sms caadi ha dirsanayo ama hadduu doono ha ku hadlayo ama waxa ka dhagaysanayo annaga ijraadka noo yaala ama nidaamka ama qaacidan ku dhaqana waxa ardaygaas mobeelkan laga qaado muddana laga hayo. waxaa muuqata in isticmaalka khadka iyo mobeelku uu sabab u noqon karo dib u dhac waxbarasho. dadaalka macalimiinta iyo waalidiintuba uma muuqato mid arrintan xakamayn karta. sanadba kan xiga internetka iyo agabka casriga ah ee loo adeegsado horumar ayay sameynayaan, haddaba isweydiintu waxay tahay internetka iyo agabyadan loo adeegsado ma dib u dhac ayay waxbarashada waddanka u horseedi doontaa, mise sida dalalka horumaray ayaa looga faa'iidaysan doonaa? Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemeni, wararka arrimaha bulshada SBC TV, Garoowe.